maamul filsan Cismaan Ibraahin waxay si naxariis leh ugu codsanaysaa guud ahaan ummadda Islaamka oo dhan cid kasta oo muxsiniin oo jecel inay jirka la baxaan inay soo caawiyaan Najma Xuseen Ciise oo gabadh iyadu dhashay daahana jirta 10 sano oo muddo 2 sano la ildaran xanuunkaasi oo beerka oo shaqadiisii gabay waxayna ay sheegtay inay dhaqtar badan oo Soomaaliland geysay iyo sidoo kale dalka Itoobiya balse ay sheegeen inayna waxba ka qaban karin ayna u baahan tahay dalka dibadiisa waxayna ay sheegtay maamul filsan inay haysato caruur agoon oo ayna awoodin kharashaadka dhaqtarka gabaxaya ayna u baahan tahay garab istaag buuxa oo ay ummadu u fidiyaan qurbo joog iyo qulqul joog intaba waxaanu codsigeeyay u dhignaa sidan assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatu aniga waa filsan Cismaan Ibraahin la yiraahdo oo magaalada Bawr ma joogay imika tan yar oo Najma Xuseen Ciise la yiraahdo oo idaadeeduna tuma jir tahay oo iga xanuunsanaysa oo beerka xanuunaya la yiri halka ay Itoobiya halka ay tir dhabiye meel walba la jigjiga ila Bawr ma xanuunkay waxba ka garan waayeen beerka xanuunaya la yiri oo beerka u bogta marka biyo siidaynaya marka biyo u siidaayna beerku calooshay biyo buuxsamayaan marka naqas ka ku dhigay waxna ma cunin kareyso waxna ma cabi kareyso dadadu tuma jir wayan aqoona wayan shan ciyaalo oo aqoonan haysta awaabahood 2 sano ka hor iyo geeriyooday marka ilaahay naxariista jannadayadii ummadda Nabi Maxamed ba ka wada waraabsho marka inta yar tuma jir wayan dadadu marka maxaan ku dhahdaayay aabeedna 2 sano ka hor iyo dhintay oo geeriyooday marka dadadu waa tuma jir marka xanuunkeygu waa beerka ayaan ilaahay beerka xanuunaya oo biyo siidaynaya wadankan waxba laguma qaban karaa laga Afrika dibadahaas iyo dalalkaas tashadee mooyaane dalalkaasna aboodid aan ku gaari waayay abood aan ku gaaray ilaahay baad abood iska lehe ma jirto marka walaalahay ka muslimka ee meel kasta ay joogan madanay maxamed waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan oo taayir oo xanuunsanaysa ee beerka biyo siidaynaya Afrika waxba laga qaban kari waayay ay u soo caawiyaan ba walaalahay ka muslimka iyan ka codsanaya meel kasta ay joogan ba inayna isoo duceeyaan ee ducay isoo wada diraan ma ka codsanaya marka sidaasan in ilaahay walaalahayga muslimka oo ahow meel kasta joogtay allah ina barakeeyo waanana way isoo duceeyna waxaad ugu tartiin ba ducada aan igu soo daraya assalaamu alaykum raxmatullahi barakaatuh baani wada salaam ya dhamaan meel kasta joogtiin ba intaasi kadib waxa ayaguna makarafoonka ka daba qaatay maamul ruqay oo ka damaqatay xanuunka ay gabadha yar ilaa daran tahay iyo waalidkeedoo aan awoodin kharashaadka kaga baxaya maadaama ay haysato caruur agoona sidoo kale xildhibaanad Saada Cabdi Faarax oo ka mid ah xildhibaanada dalka Norway oo iyadna aan ku kulanay guriga gabadha yar ee xanuunsanaysa waxayna carabka ku adkeeyeen in si degdeg ah loo garab istaago ama on haydad islaama oo ay muhiim tahay in la istaakuleeyo maanta waxaan soo booqanay oo la joognaa yartan xanuunsanaysa Najma Xuseen waa yar tir waa agoon da'deedu waa 10 jir weeyaan waxa weyn waa agoon weeyaan marka waa ilmo wax weeyaan wax la'aan iyo xanuun ay isku bahaysteen weeyaan marka dadka muslimiinta waxaan ugu codsanaynaa in ay ilmaha yar u soo gargaaraan waxa ay ku soo tari karaan marka xanuunkeeduna waxa weeyaan beerka ayaa shaqadii joojiyay marka biyo ayuu jirka ku siidaynaa biyahaas oo kulba caloosheeda laga shubaa tawanad aragtan kulli sida ay tahay xaaladeedu qof kasto arkaa uu arkay xaaladda ku sugan tahay marka waxa weeyaan in dadku sadaqaad waxa ay la baxayaan ilmaha ay ku soo sadaqadeystaan baan dadka ku codsanayna muslimiinta meel kasta ay joogan khayr badan allah idin ka siiyo sadaqaduna waxay badbaadisaa qofka dhibta ku soo socotay ka badbaadisaa waxa weeyaan har uu harsaday ilahay maanta qiyaama ayuu uga dhigaa marka insha Allah ilmaha waxad ku soo sadaqaysan kartaan ku soo sadaqadeysta khayr badan baan idin rajaynaynaa waan agoon ilmaha yari agoontan in badan biilaha kitaabkii noogu dardaarmay inaan agoomaha maartay aad aan u eegno oo aad wax ugu gargaarno insha Allah khayr badan baan idin rajaynaynaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaat assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaat wa anigu ah xildhibaan Saada Cabdi Faarax Abraar oo jooga Bawrama waxaan maanta soo booqanay Najma oo xanuunsan Najma Xuseen oo xanuunsan oo dooday arkaysiin ilmaha yar qof kasta oo damiir leh oo ama ilma dhalay ama muslimnimo ku jirta waxa weeyaan kama seexan karo hooyadaasi dhibaatada ay qabto waayo ilmahaagu xanuunsan tii qof kastaba uu garan karo xanuunka ay leedahay idin hooyooyin iyo abayaalba waa nahay marka waxa weeyaan waxaan ka codsanayaa ummada muslimiinta meel kasta ay joogaan ee Soomaaliyeed meel kasto adduunyada joogaan qurqul joog iyo qurba joogba inaynu soo caawino oo isku damqano wuxuu yidhi Ilaahay haddii dhulka iskaga naxariisataana samada aniga naxariisanaya marka waxaan idin ka codsanayaa in aad dhammaantiin meel kasto aynu wada joogno aynu u damqano maalinta kaliya haddii inta yar biyaha laga shubayo
وحلقة قادة لباتن دولار ديق قادة يلعقب على قادة وأقول وبت كي كله حتى هو يدرس يدر ولا شيء كقتي مدي عروتي كله أقول تين عدلي كقتي مدوية تاني يا رح نصب اللي تعاليسه مركب حوي وحني قعد سنة يا إنك أنا جا يدين كبا صدقة وحبي بتسعة وحبا ما يريسه ويا وحوي أشر نوع كهلا إنه وبت كي نينا وحبان قبنا إنه أبي حيسو بحي أنت صار تكون تدارا يا السلام وصحف عشق تلفزيون كسول نيوز مجلة بورو من حرونتا قبل كاودل.